Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Susman official channel. Conversation wada sheekeysi. Let me tell you. I ogolow inaan kuu sheego what to do waxa la sameeyo when you are going markaad doonaysid ama aad rabto to make inaad la sameyso a conversation wada sheekeysi with somebody cid un ama qof un. Firstly, ugu horeyntii you must abstain waa inaad iska daysa ama ka caagtaa from squabbling ka murmidda over trivial matters arrimaha maalayacniga. Secondly, midda labaad you have to put forward waa inaad soo bandhigtaa reasonable questions su-aalooyin macquul ah ama caqligal ah based on ku salaysan logically connected ideas fikrado caqligal oo isku xiran logically connected ideas fikrado macquul oo isku xiran which kuwaasoo every one of us cid walbo annaga naga mid ah can perceive ay fahmi karto ama garan karto. Thirdly, midda saddexaad you have to comply waa inaad u hoggaansataa ama adeecdaa with the rules sharciyada of conversation ee wada sheekaysi u leh and allow me ina ogolaataa a chance fursad to persuade you aan kaaga dhaadhiciyo my idea ra'yigayga ama fikirkayga. If you follow haddii aad raacdo these rules sharciyadan I have told you aan kuu sheegay as they are sida ay yihiin you will undoubtedly be waxaad si shaki la-aan ha noqon doontaa a conversationalist wada sheekaysi yaqaan ama wada sheekaysi garad who kaasoo kaansheeya la wadaagi karo and converse lana sheekaysan karo with everybody cid kasta ay weel si fiican. This is tani waxa weeye the best tan ugu fiican and the most appropriate way habka ugu habboon which a conversation can be made kaasoo wada sheekaysi loo samayn karo. The conversation wada sheekaysigu must be abuse free waa inuu ahaadaa mid cay ka madax bannaan and shouting free qaylana ka madax bannaan. It must be based on waa inuu ku salaysnaadaa mutual respect ixtiraam loo wada dhan yahay mutual understanding fahan la wada wadaago and mutual benefit iyo faa'iido la wada dhan yahay. Have you got ma heshay mise ma fahantay the essence nuxurka of my talk ee hadalkayga. Let me tell you i ogolow inaan kuu sheego what to do waxa la sameeyo when you are going to markaad doonaysid make inaad la sameyso a conversation wada sheekaysi with somebody qof. Firstly, ugu horeyntii you must abstain waa inaad iska daysaa waa inaad ka caagtaa from squabbling ka murmidda over trivial matters arrimaha maalayacniga. Secondly, midda labaad you have to put forward waa inaad soo bandhigtaa oo display reasonable questions su-aalooyin caqligal ama macquul ah based on ku salaysan logically connected ideas fikrado macquul ama caqligal isku xiran which every one of us waasoo cid walbo annaga naga mid ah can perceive or understand ay fahmi karto. Thirdly, midda saddexaad you have to comply waa inaad u hoggaansataa with the rules sharciyada of conversation ee wada sheekaysiga and allow me and ii ogolaataa chance fursad to persuade you aan kaaga dhaadhiciyo my idea fikirkayga. If you follow haddii aad raacdo these rules sharciyadan I have told you aan kuu sheegay as they are sida ay yihiin haddii aad u raacdo you will undoubtedly be waxaad si shaki la-aan noqon doontaa a conversationalist wada sheekaysi garad who can share and converse with everybody well kaasoo la wadaagi karo lana sheekaysan karo cid walba si fiican. This is tani waxa weeye the best habka ugu fiican and the most appropriate way iyo habka ugu habboon which a conversation can be made kaasoo wada sheekaysiga loo samayn karo. The conversation wada sheekaysigu must be abuse free waa inuu ahaadaa mid ka madax bannaan caay oo dhan abuse free and shouting free iyo qaylo ka madax bannaan. It must be based on waa inuu ku salaysnaadaa mutual respect ixtiraam loo wada dhan yahay qadarin mutual understanding fahan loo wada dhan yahay and mutual benefit iyo faa'iido loo wada dhan yahay.
Have you got the essence of my talk? Ma heshay nuxurka hadalkayga? Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Conversation. Let me tell you what to do when you are going to make a conversation with somebody. Firstly, you must abstain from squabbling over trivial matters. Secondly, you have to put forward reasonable questions based on logically connected ideas which every one of us can perceive or understand. Thirdly, you have to comply with the rules of conversation and allow me a chance to persuade you my idea. If you follow these rules I have told you as they are, you will undoubtedly be a conversationalist who can converse with everybody, who can share and converse with everybody well. This is the best and the most appropriate way which a conversation can be made. The conversation must be abuse-free and shouting-free. It must be based on mutual respect, mutual understanding, and mutual benefit. Have you got the essence of my talk? Thanks.